الله الرحمن الرحيم إلهي بقى مهضلة إنه قص ماي إني نسوي قارنو بشي بركة سنة رمضان إلهي بقى مكبر إن أنتي نقدر متين حريستو أنت حنوصل سنة نوع ماديو أنت عارف ما تكسو قارن إلهي وسي كرليو عبادة دي خير كم وافتشيو أن أنت أسكدي واحد شراء أبا رب أحسن هي أوليس فرمضان إلهي بقى مكبر إن أبا رحنا إنه نقص عارو حنون كنا نقدر طلقة عضو dadka dhamaanti qof waliba halka dhibaateysan yahay u dhibkiisa ka caawiyo inta ka dib waa Jamaal Aadan Deeriye waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshooyintii reer Marwada Jeex gobolka Marwada Jeex ee kaarka codeynta sida habsamid iyo hagarlaanta u qaatay kuwi aan umiyiga iyaga abaareysan oo durufada ku jira ugu tagnay ee haddana u diyaar ka ahay inay kaarkooda codeyntii xuquuqdooda muwaadinka ay qaata waxa kale oo aad u celinaya dhamaan dhalinyaradii aqoonyahankii odayaashii qurbajoogii waxgaradkii madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii cid kasta ganacsato oo naga taageertay hawsha kaarbixinta inay si fiican habsami loo qabsoonto komishanka doorashooyinka qaranka iyo ciidamada amniga iyo shaqaalihii komishanka dhamaan cid kasta qayb ka qaadatay waan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay waxa ay imikaan sugnaabo waa doorashadii waxa kaloo maanta inoo qabsoontay oo aan taageerayaasha ugu bishaareynaya inaynu soo helay astaantii guusha ee lagu yaqaanay gaar ahaan deegaankeenna deegaanada Sabuunaag iyo Cadaadley deegaanada xoolo dhaqatada iyo xoolo daaqeenka ku wanaagsan deegaanada bilicda san deegaanka ku tiirsan laf dhabarta dhaqaalaha Soomaaliland astaanteenii maanta komishanku qaybiyey bakhti aan subaxnaha leh wanka berida weyn ee Soomaaliland dhaqaale ku tiirsan yahay araxda waddanka dhamaantiinba ingiriis hadii loo akhriyo wanka inuu gelinna af Soomaali hadii loo akhriyo waa wanka waa dhaqaalihi waddanka si kale hadii loo akhriyo waa dhaqaalihi astaanteenaha aad iyo aad baa taan u ogaan doontaan ballanteenu waxa weeyaan waa wanka Allahu Rahmaan Rahiim Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh dhamaan taageerayaashayda maanta halkan waxaan uga faa'iideysanayaa shir jiraaidkan inaynu galay maanta maalintii labaad ee Ramadaan maadaama inoo soo gashay waxay nagu waajibtay inaynu cibaadaysano cibaadada shaqaysano istaakulayno si loo kala jilasayna aynu wax isu tarno ilaahayna bisheeda caafimaad qab iyo nabad qab ilaahay nagu gaarsiiyo inta Ramadaan tan kaga tagay waxa kale oo maanta helay astaantii aan mushkil ahayn ee codkeena aynu ku qaadan lahayn astaanteenu waa maxay waxa weeye 310 ama 310 ama 310 nambarkaasa astaanteena marka waxaan leeyahay war nambarka ha la xafido ha la ilaaliyo si aynu ugu codeyno qof kastoo taageerayahay bar nambarka ha codey ha xafido nambarka dhammaanna halkan waxaan uga mahadcelinayaa marka hore ilaahay baan mahadcelinayaa marka labaadna qurbajoog iyo qaranjoogba cid kasta oo aynu ka wada shaqeynay kaar qaadashadii deegaankeena Sabuunaag iyo caasimada Hargeysaba runtii aad iyo aad baa loo shaqeeyey ganacsatada siyaasiyiinta dhalinyarta hablaha dhammaantood aad bay u mahadsanyihiin cid kastoona kala qayb qaadatay wada shaqayntii kaar qaadashada sida komishanka ciidamada qaranka dhammaantiinba aad iyo aadna waan idinka mahadcelinayaa waxaan mar labaad idinku celinayaa war astaanteennu waxa weeye 310 nambarkaa layno ilaaliyo si aynu ugu codeyno